waxaan rabnaa markan saxafiga ugu wanaagsan ama wariyaha ugu wanaagsan inkastoo anigu aan islahaa lagaama horeeya, waxaana alla ii sheegay in dad iga horeeya oo iga wanaagsan inay jiraan. Soo dhowo waan leenahay wasiirka warqadda noo fur, wariyahaas u yeeraa arkee. Waa sii wariyahaas aniga markaan soo qishay magaca, waa aad buu nooga firfircaya. Soo dhowo wasiir. Aad u mahadsan tahay Dolyar. Waxaan halkan ugu yeerayaa wariyaha ugu wanaagsan ee sanadkan tagaya sii dhammaanaya 2019 ee Soomaaliya u karatay, gaar ahaan dhallinyarada reer Muqdisho. Wariyahaasi waa saaxiibkay, waa walaalkay Cali Aadan Muumin. Cali Aadan Muumin, soo dhowo. Cali Aadan Muumin saaxiib, soo dhowo. Dulyar iyo Muqdisho awal, waxaan uga mahadcelinaa inaan ka dheeraa inay igu soo aadiyeen. Aad aad u mahadsan tahay wasiir, adigoo fasaxayna Cali, laakiin waa isku haraynaa. Cali, soo dhow. Marka hore waa ku hambalyeynaa in aad noqotay wariya sanadka 2019. Halo, Muqdisho waa ku guuleysay. Maxaad ku guuleysay? Waxaa magaalada Muqdisho joogta 3,000 wariye. Maxaa lagaga soo xiray? Waa mahadsantiin horta. Marka hore waxaan mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala. Marka kale waxaan rabaa inaan si qaas ah u salaamo dadka gaagaaban sida anigoo kale. Dabadeed waxaan rabaa intaanan sheegin sababta maaragtay weydiisay inaan adig kugu soo celiyo su-aal oo ah 3,000 wariye xagee keen tiradaas? Kama soo qaad, waa 100 wariye joogta. Waa maasan tahay. Wariyaasha kama fiicni, laakiin waxaa aaminsanahay nasiibka ii hiliyay kumanaan iga aqoon badan, iga soo horreeyay, igana dambeyn doona jira. Waxaan u mahadcelinayaa dadka codkooda isiiyey ee ii gartay inaan ahay qofka mudan in sanadkan la siiyo abaalmarin. Wadhaado ma ismoogid, maxaad waad ku mutaysatay oo waa samaysa barnaamij war tabin? Yacni maxaad ku mutaysatay? Waxaan ku mutaystay sidaan anigu aaminsanahay in dadka ii codeeyey oo aan aaminsanahay inay yihiin dadka shacabka ee Soomaaliyeed, qaar madaxda i jecel inay jiraan oon u malaynayaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaan u shaqeeyaa anigu. Madaxda maxaa ka wadaa? Tusaale way i xireen, marka jacayl uma jeedo. Wariyaha marka la xiro ama wariyaha la ciqaabo, hadda waxay tiraan wariyaha Aljasiira ka xiran oo Qaahira ku xiran, maalin walba Aljasiira waxay update ka dhigtaa maalinta ku korontay 1920 maalmood uu xiran yahay. Yacni waxaa wariyahaas weliba waxaa loo sii qorsheeyay aweed yaalla dooxa ama qadar yaalla, maalinta xabsiga ka soo baxay in la guddoonsiin doono. Maalin kasta oo xarigiisaana waxaa u socota lacag $1,500 ayaa u socota. Marka xarigu dhib ma laha. Sida kaleeto maxaad is leedahay bulshada waa kusoo kordhisay? Bulshada waxaa kusoo kordhiyay anisan aaminsanahay in aan dhallinyarada Soomaaliyeed ee aniga ila midka ah aan baray inay hadli karaan oo ay xaq u leeyihiin inay hadlaan. Sababta wax kale ma ahan, aniga markaa hawshan bilaabayay ee miidiyaha ma aysan fogeyn. Sidaa daraaddeed waxaan la kulmay bulsho madaxeedu hoos jiro. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay qofku intuu nool yahay inuu xaq u leeyahay inuu hadlo. Waxa oo lala kulmo waxaa ka mid a nolol iyo geeri midda dooranaysa. Way badan tahay tirada aan naftayda qadimay ee aan maaragtay u qadimay si aan dadka iyo codeeyay kuwa lamida iyo iyagaba aan ugu sheego wax ay mudnaayeen in loo sheego. Goorma kusoo biirtay saxaafadda? Sanad waa tahay. Erey lagugu xantaa jira gabagabadii, ma isku taqaanaa? Waa caadi, dadku waxay dhahaan qarax buuta laakiin cuntada cunaa. Waa tahay, aqbal iyo
أدي هذا وفر أحسن هاي قبل يوم وأنا كله وذاك يا أنت كل هذا يصير يبادر صعب فضل وكل دي فكرني يا كل تكرت هذا الوصل وين هك أنا كسي وده ذلك هذا وعن رجينا السنة ده هتبع أنا كوه خمسة دولار ناوي لفتر كان هذا ما صار فوق تنسي سبعة هذا يقدر يسوي وأنت عارف هذا ما صار يعني يا نوبه يا